shalay magaalada Kismaayo uu ka dhacay weerar iyo qarax dad badan ay ku nafaayeen isla markaana lala beegsaday hotel cascas ayaa waxa maanta cambaariye tiray ku xigeenka hoggaanka qorsheynta iyo tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed isagoona sidoo kale taxsi tiraan yar u diray ehelkii iyo dadkii ku geeriyooday musiibadii ka dhacday Kismaayo ugu mahadcelinaya dhammaan saxafada gudaha iyo dibadda kulanka aad naga soo qayb gasheen shirkeena jiraad maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan halkan ugu taxsiino anagoo ku hadlayo magaca taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed kan tali xigeenka iyo guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee kaygaba inaan halkan ugu taxsiiyo dhammaan dadkii wax ka soo gaareen dhaawac iyo dhimasho ay ka soo gaareen weerarkii bahalnimada ay ku qaadeen kooxda qabarijta ah magaalada Kismaayo hotelka cascasay oo xaqiiqdii ay ku sugnaayeen dad badan oo bulshada Soomaaliyeed qiimo badan ugu fadhiyo ayna kasoo gaartay dhimasho iyo dhaawac. Marka saas awgeed waxaan aad iyo aad ugu xunnahay wixii halkaas ka dhacay. Haddana ciidanka booliska Soomaaliyeed waan cambaarinaynaa aad iyo aad ugu xunnahay. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidankaas oo afmeeray weerarkii xushnimada ahaa ee ka dhacay hotel cascas ee magaalada Kismaayo. Waxaan u hambalyeynaynaa ciidamada geesiyaasha ee soo afjaray ayaga oo ku qaatay waqtigii ay damacsanaayeen inay cadawga ku joogaan ama ay gacanta ku sii hayaan hotelkaas ama ay dhibaatada sii geeyeen ku guuleystay inay dad badan oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin iyo shacab ah dhalinyaro, culimo oo diin iyo nooc walba bulshada ka kooban inay badbaadiyaan si nafoornimo ay sameeyaan ayna badbaadiyaan aadan u taqaana ugu hambalyeynaya geesiyaasha weligood way yeeli jireen waa ugu mahadcelinaynaa. Waxaan aad iyo aad u cambaarinaynaa weerarkaas bahalnimada ay ku qaadeen kooxda qabaarijta ah hotelkaas nabadda ay ka socotay ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland ka socotay ee umadda bulshada Soomaaliyeed ay danahoodu ay u tashanayeen xaqiiqdiina taariikhda ayaa qori doonto wax kasto ay dadka u geystaan ha ogaadaan dadka Soomaaliyeed inay dadka taariikhda qoro wax kaydiya maal maalmaha ka mid ahna maxkamad la soo saari doono hadduu ilaah raalli ka noqdo inaynan ku baxsan doono dhibaatada ay geysteen. Qudra Cali Jumcaale, Star TV, Muqdisho.